waxaan naxariistay waxa ku ahubaysan ku dileen magaalada Muqdisho saaka galinkii hore afayankii hore ee maamulka xibin iyo xeer maxamed cumar hagafay wariye fartuun cabdinuur ayaa warka nooga soo diray magaalada Muqdisho kooxo hubaysan oo aan heebtooda la garanaynin ayaa weerar ku dilay afhayeenkii hore ee maamulkii ximin iyo xeeba maxamed cumar hagafey sidoo kale hadda ka mid ah maamulka TV-ga kalsan iyo idaacadda gobolada dhexe weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isbitaalka digfeer ee magaalada muqdisho waxaana la sheegayaa in kooxaha hubaysan ay gaari wateen ay rasaasna ku fureen gaari uu la socday afhayeenkii hore ee maamulka ximin iyo xeeb goob joogayaal ayaa waxa ay ku soo warinayaan in dableyda ay saarnaayeen gaari nooc loo yaqaano brada ayna rasaas xoogan ku fureen gaari yar uu watay maxamed cumar hagafey waxaana dilka kadib halkaasi ka baxsaday dableydii weerarka ku qaaday dhanka kale kooxo hubaysan oo gaari watay ayaa isla maantay weerar ku qaaday gaari uu la socday sargaal sare oo ka tirsan ciidanka nabadgudda sirdoonka qaranka Soomaaliya xilli uu marayay agagaarka isgooyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho kooxa hubaysan oo ay rasaas ku fureen gaari uu la socday jarnaal Xasan Maxamed Cali Xasan Dheere oo ka tirsan saraakiisha hay'adda nabadgudda qaranka marna soo noqday taliye ku xigeenkii nabadgudda qaranka weerarkan ayaa waxa ku dhintay hal askari jir waxana u dhaawac ka soo gaaray jarnaal Xasan Dheere iyo sidoo kale darawalkiisa kooxihii weerarka ka dambeeyay ayaa goobta si degdeg ah uga baxsaday waxana halkaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan ciidanka nabadgudda qaranka sirdoonka Soomaaliya iyo booliska labadan weerar oo ahaa kuwa si degdeg ah loo fuliyay ayaa waxa ay noqonaysa weerarkii ugu horeeyay tan iyo markii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ka dhaca magaalada Muqdisho walow bariyihii ugu dambeeyay ay sii yaraanaysay weerarada lagu fulinayo gawaarida Fartuun Cabdinuur Karsan TV Muqdisho